xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday baratay xifdinta quraanka kariimka ayaa waxaa lagu qabtay madrasada fathul qayr oo ku taala degmada bula burde ee gobolka hiiraan waxaana ka soo qayb galay macallimiin waalidiin iyo marti sharaf kale inta ay xafladda socotay ee ardaydii baratay qur-aanka ayaa su-aalo laga weydiiyey والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون culimadii ka soo qayb gashay xafladda ayaana sheegay in wax la barto midka ugu qeyrka badan ay barteen ardaydan shalay dugsiyadeena waxay iska ahaayeen dugsiyo xoogaa xaaladooda uu ogyahay waxa weeye xafladahan ma jirin horumarkan iyo wanaagan iyo dhiirigelintan ma jirin laakiin waxaad moodaa waalidiin soo dadaalay oo khayr leh inay nagu soo dadaaleen annaga ducfigeenna iyo qafladeenna ha badnaato laakiin hadda xadaaraddii diintiina waxaad moodaa in wax badan oo horumar ah ay soo bisay لذلك ولاليال مانتا وحا ميشان افردنو وتكريما لكلام الله وحفاظه انان ماموسنو انان شرفنو ددك الهي كلام كي سحفذي اي كلام كي الهي سبحانه وتعالى وحكا قيمة بدن مالها ولاليال والدين تاردي دا للا ايا امهد علي معلن كارد داني باري قرآن كا وكن مانتا ها اسمونا مد حلفت خلنزبين اه وكا خلنزبين اه مدرسة فتح الغير waxaan ka midnahay waalidiinta ardayda qalinjibinaysa waxaan maanta halkan isugu nimid ardayda dugsiga macallin yuusuf oo qalinjibinaayo waalidiintii ardaydaas hadaan nahay boqolkiiba boqol waa u mahadcelinaynaa sida uu ugu soo dhabar adeegay waxbarashadooda ugu dambeyntii ayaana xafladda waxaa soo xiray macallin yuusuf maxamuud isagoona u mahad celiyey waalidiintii u dhabar adeegay caruurtan inay bartaan qur-aanka waxaan u mahad celinaa ma arkaysaa waalidiinta ee ma arkaysaa ilmaha dhalay khayr badan allah siiyo waa mahadsan yihiin ma arkaysaa waa u soo dhabar adeegeen ina maaragtay ilmahooda ay maanta ay qalin jibiyaan ilaahay xaggiisay ka ahaatay awalan bacdigeed waalidiintii maaragtay u soo dhabar adeegay ku soo sabray ma arkaysaa fikir iyo maal iyo waqti geliyey waa mahadsan yihiinaa leehay sikiriye cali raage warbaahinta qaranka buula burde